inta soo caabirtay oo tuugta oo timi aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa taasida ay noo keentay iyo waqtiga dheer oo ay ka timi waa idin soo dhoweynaynaa dalka idinkama lihin dadkana idin maydkana idinkama xigno intaa midna idinku soo dhoweyn mayne waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madasha aanu u hooyanay oo maydku noogu dhintay baanu idinku soo dhoweynaynaaye xilka uu hayayna waa inuu wada hayay dalka iyo dadkuna kiinii aad u maqnaydeen weeye inta uu ka tegay samariya imaan allaha ka siiyo ha la iska cafiyo cafi aliya masaabax cafi aliya masaabax innaguna aynu cafinno cafi aliya masaabax innaguna aynu cafinno cafi aliya masaabax ilaahu garaadka u naxariiso ilaahu u naxariiso ilaahu u naxariiso ilaahu adigaa naxariis le u naxariiso ilaahu wadaa gargaar le u gargaar ilaahu wadaa hiil le u hiili ilaahu wadaa deeq le u deeq ilaahu wadaa dembi dhaaf le u dembi dhaaf ilaahu wadaa magantaad u baridaa adduunka iyo aakhiradabe magan adduun waa ka tegay magan aakhira weeye ilaahu magantaada ka dhig ilaahu magantaada ka dhig ilaahu wadaa martidaad u dheregtaa adduunka iyo aakhiradabe marti adduun waa ka tegay marti aakhira weeye ilaahu martidaadi aakhira ka dhig ilaahu martidaadi aakhira ka dhig ilaahu rabbi uu sideeda janno udugooda irdahooda ilaahu u fur ilaahu toddobada cadaabood wiicooda iyo qurmunkooda ka dheeray ilaahu ilaaha kale ma jira laa ilaaha ila allah ilaahayow addoommadaadi baanu nahay muslim dhibtiisa iyo macsi isuguma imaan waajib adugu aad nafartaanu nimi ilaahu isagana u aqbal annagana naga aqbal ilaahu isagana u aqbal annagana naga aqbal ilaahu khaatuma khayr macaali iimaan ilaahu mid dhintay iyo midna walba khaatumada yaad khayr ku khati ilaahu qabriga markii la dhigana kelmadda xaqaa waafaji ilaahu kelmadda xaqaa waafaji ilaahu kelmadda xaqaa waafaji aad iyo aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.